xarunta cilaashka shifaa ulcasiis waxay diyaar kuula tahay la dagaalanka jinka sicirka isha iyo waxa qabashada bukaanada la ildaran xanuunada kale sida sokorta dhiikarka iyo wixii lamid ah waxayna si lacag la-aana qur-aanka ugu daawanaysaa bukaanada xarunta taga kuwa aan awoodin inay xarunta tagaana guryahooda ayay ku booqanaysaa sida uu shir jiraad uu ku qabtay xaruntiisa magaalada muqdisho warbaahinta ugu faahfaahiyey maamulaha xarunta shifaa ulcasiis sheekh nuureen bare maxamuud dadka masaakiinta ee la dhibaataysanaya xanuunada isha iyo jinka iyo sicirka lidaalika mar walba leeyahay culimmadii lagu eedeynay inay leeyihiin yacni ka qaadanayaan dadkii qarashaad aad u fara badan walciyaadu billaah xarunta qof walboo la weydiiyo maanta uu ka dheehanayo farxaddiisa uu leeyahay inuu xarunta lagu daaweynayo si bilaasha ummadda muslimka loogu adeegayo qof walbo muslimaana yacni wanaag badan usoo kordhinayso ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة إلهي سبحانه وتعالى وحوليه وحان قرآن كأسود الجني عافمات إيا الرحمة لكن ظالمين تا وحيو قمسقن عنين وحيو قمسقن ملحم مركا قفل بمسلنا وحالو قبها هي أول شيء إنو كدق قرآن كا إنو إسكو أخريو أما لقو أخريو waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed ee afkayga aan afkooda ku hadlayo Soomaaliyeed ee muslimiinta ah inay ka faa'iideystaan xarunta Shifaa ul-Aziz in quraanka si bilaash ah dadka ku daaweynayso guryahan aan ku tagayna si lacag la'aana saaxiirintana ay kadab go'een yaani meel ugu sugan ma lahan waxaan leenahay saaxiirinta guriyihiina biyo aadan kugu soo galay guriyihiina biyo aadan kugu soo galay ilaahay u toobadkeena intay goor goor tahay waxaan intay goor-goor tahay saaxir kasta ilaahay u toobadkeeno laakiin kuma guuleysanayo hawshu wado marka waxaan qof walba muslim kula dardaarmayaa in Allah subxaanahu wa ta'ala laga cabsado oo loo hoggaansamo kitaabka Allah subxaanahu wa ta'ala asaga ayaa ah midka dhameystiran ma faradna fil kitaabi fi shay'in Allah jalla wa ala ayaa dhahayo anaga ma dhihin marka hawshan ayda ahna waxaan u hayna ummada xarunta waxay leedahay kala qayb liidahdo Nuurayn Foundation la yiraahdo oo ah in dadka tawaaleysan lagu tacaamuno qofka xanuunsan qofka maxarada si kale u xanuunsan xitaa inaan isbitaalada geynayno ku xireyno isbitaalka marka asaga ahna inta karaankiisa uu ka qaban karo hawsha ayda uu ka qabanayo qofka dhaqtarka ah iyo qofka mucaalijka quraanka ku daaweeyo labada hal ujeedo leeyahay hash ujeedo waa maxay in qofka bini'aadamka uu caafimaado inuu ilaahay subxaanahu wa ta'aala caafiyo lidaalika waxaan aragnay xanuunada isha iyo jinka iyo sixirka oo isu bedelay in qofkii uu ku noqdo sida burooyin burooyinka laga sheegay isbitaalada ay noqdaan jin noqdo ama il noqoto ama sixir noqoto dhagarta shayaadintana aad u farabadan tahay wixii ay iska dhigaan ayaga qofka ayaga ku dhex jiro qodad waxaan aragnay laga sheegay rasaas laga sheegay inay ku jiraan kombiyuutarada markay saareen laga sheegay lidaalika marka quraanka la keenay uu sheegay inuu jinni ahaa uu iska dhigay rasaas sida kombiyuutar ku qabtay bal arkay idinka yacni dhagarta shaydaanka ma sahlan wax sahlan ma insaanka marka la awuuray ka hor ibliis baa la awuuray abuuna aadam marka la awuuray horti ibliis baa la awuuray ibliis kolkii la yiri u sujuud insaankan la awuuray wuxuu yiri waa anagoo naar laga sameeyay soo dhoobo laga sameeyay ugu sujuuda cadaawada halkaas ay ka soo bilaabatay marka dhagarta shaadinta way fara badan tahay isha insaanka lafsirkiisana dhagar badan bay leedahay oo waxayba dumisaa buuraha iyo guryaha iyo waxay dhaafaysa ma lahan qofka inuu yiraahdo marka maasha Allah inuu yiraahdo ku dardaarmayna meesha kaliya loo baxsan karo maanta aan ku soo gunaanado meesha kaliya loo baxsan karo waxa waaye kow in quraanka ilaahay subxaanahu wa ta'aala la isku akhriyo in ilaahay subxaanahu wa ta'aala la tala saarto in aan la tala saarin tafaafulow iyo saaxir in waxaan loo joogin in ilaah xaqiis loo cararo midda labaad waa maxay in la isu gargaaro arraaximuuna yarxamhum arraxmaan ayuu nabiga sallallahu calayhi wasallam leeyahay dadka isu naxariisto ilaahay baa u naxariisanayo qof walba muslim marka waxaa looga baahan yahay niyad saalixo wanaagsan oo la yimaado
وكفل قالوا نيدا صالحة نيدا صالحة كفل قالوا إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى علم النفس جوا حلي هذا ما تغني قفك وحني سي مثال إن بحال قري سير قفك لا قبض ذنكره وأنا دنا ذنك الله صمر الله لا بنشيله لا يراهدو وحي كقري وكاسو بحنا واكون لا يراهدو ولا يفي يعني قفك إنه قرآن كي منه نيست قرآن كانوا كعاف ما ضيو نيدا قفك مؤمن كحلو بين قفك نيدي سنو أنصحيو وشيء والبو عبادة نيد كهر مريو مركا وحن إذا إذا شيء جاور باين تما دام أتين إذا كنا أن ما نتاني إذا كل مني إن أتجرسان رسالة ذن قف والبو مسلنا إن أوفى فيسان أو تجرسيسان لأن ورسالة أدو حن بارسن مهمات وما دام مسلم كما أنتوا حكوا دواتي سينهن إسبتالات كوي بوحن وحاب بوحو قابه على جذا بوحو محاوي ذاتك وذا حنوسي وذا بوكان قريه ذا حنوسن بابوحو وامحي وهلك هلك يحلق إلهي سبحانه وتعالى حقي لو عرر لها ويان قف والبا مسلنا وحن الله يحي إلى حقي وعرر وامحي كتابك كلك إسكو آخري هل قوة آخريو أصدقى الدعوة مانتا دعوة كلام جرتو أنا أصدقى هاي وحا قرآن إلهي سبحانه وتعالى كداوي كنصرك ديكرك سكرتا واهي نادك صورو ما دين صبر لغا نادو باحتان مركا إن شاء الله الله إذن شافيه ولا ليال أمد مسلم الله شافيه إذن كانوا ما سنتين ورياشا سيدو ونكسان أمد عدو شقين إسان نوصو قرب استاكتين قرب استاكين بقول كيو بقول وكما سنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرحبا انا سابقا ايام كلها كلها ندب انا يالبضا والله يقرأ ساري حنونا دخلش السعرك اتشينك ايا ايشا مسمى حمود شيسو ستار تيفي مقدشو